iyada waxaana Soomaali fahasan baa waxay tahay NGO-yada waxa ku soo dhaxdhunto intelligence they're funded by dowlado sida looga badbaadi karaa ugu waxaan u arkaa in NGO-yada lala xisaabtamo la sameysto institution dabagal oo ka daba shaqeeya oo ogaada talaabo kasta ay qaadayaan Assalaamu alaykum kusoo dhawaada Blueprint-Somali waaniga abtitaaxa iyo abdullahi shuriye maanta waxaan rabnaa barnaamijka Blueprint-Somali ee digala hadallo NGO-yada ka shaqeeya geeska Afrika iyo saameynta ay bulshada ku leeyihiin abdullahi iyo baradu maxaad fikrad ka leedahay NGO-yada ka shaqeeya geeska Afrika iyo muwanaag ama dhibaato ay umada ku hayaan imika waxaan u leenahay khibrad aad u dheer oo dhowr iyo soddon sano sidii uu dalalku u burbureen geeska Afrika badankiisu bal maxaad ugu arrinka kale iyo NGO-yada geeska Afrika shaqeeyo badana aniga san fikrad ka qabo kulay dhibaatooyinkooda iyo wanaagooda marka aad fiiriso dhibaatooyinkooda fara badan badana NGO-yada waxaana Soomaali fahasan baa waxay tahay NGO-yada waxa ku soo dhaxdhunto intelligence they're funded by dowlado sirdoon ha sirdoon baa badana ku dhax dhaxsoon magaratay so let's say you're working with USAID Let's say you're working with Sweden aid or whatever. What other countries? What countries would the mother and NGO guess after question? Name one Western country or an NGO would then call him. So we will hold that. Badana baal labo. Number one, lacag baal wadna or wa budget from mataqanay dowladaha. A lot of manaha budgeti aad u waaweyn number 2 waxa weeyaan inay information soo gaadaan inay information soo aruuriyaan iyo siyaasadda inay saameyn ku yeeshaan waxa tusaale aniga aan ka aaminsanahay iyo publication-nadu hadda fiirisid WikiLeaks even though ninki WikiLeaks soo saaray Julian Assange dadka shirkadiisa iyo cable-lada inta email oo State Department ee United States mataqanay laga publish kadi waxa ka buuxa NGOs meelaha waa sirdoonada u shaqeeyo wadamada so hadaad u fiirisid yes waxa laga helaa caawinaad iyo laga helaa caawimaadadooda price scale weyn qiimay ku fadhiyaan hadday wax yar oo caafimaad ay ku siinayaan ama hadday wax yar oo project u qabanayaan 10 meelood oo kale ay danahooda ka fulanaya magarad so for example macnaha siyaasadda in wadanka Soomaaliya ama mataqaanay siyaasadda inaynan xasiloonin lacagaha wadanka ka baxo waxa soo galo iyo waxa ka baxo hadday noqoto business ahaan hadday noqoto mataqaanay funding for different mataqaanay projects ama political mataqaanay funding macnaha lacag fara badan baa ka soo baxa ma fahantay and waxyaabaha qaarkood aad loo toonsan yahay ayaa waxay tahay hadda nimankan la dhaho nimankan nabadiidka lacagahooda say wadanka usoo dhex maraan say dadka waxooga aruuriyaan how do they mataqaanaa make purchases ma fahantay so the only explanation meesha kaaga soo baxaysa waxay tahay markaad u fiirisid waxyaabahana badanaana kama helaysid wararka general news iyo CNN iyo BBC iyo lagama hadli karo informationada noocaas oo kale badanaa wadamadan galbeedka ah aad bay isaga ilaaliyaan NGO-yada but laakiin awood ee Soomaaliya isaga ilaaliso ama geeska Afrika awood isaga ilaaliyaan ma jirto lacag baa lagu cunaa hantida wadanka lagu dhacaa mataqaanay programming fara badan ayaa waxaa laga dhigaa dadka in la caawinayo And that's the ultimate mataqaanay deception. Marka fikradahaas ka qaba NGO. Okay, anuu badankood waan ku taagsanahay walaalno inay dadka xogaa way caawiyaan oo bal ma sheekay laakiin caawimaadda maxaa ka dambeeyo ma su'aasho. Imaga hadii budget ay 1 million soo qaataan waxa laga yaabaa inay 100,000 ka yar umada soo gaarto. Oo ofisiyan ku furan nabay ka bilaabeen sheekada shaqaalaha ku heer kareysanayna waxaan ku muxuu ahaa kusoo wacan saarina kusoo saarina promotion waxaaba sameynaya awareness advertising waxa af ingiriis lagu dhaho inay kuna dadka bulshada wacyigelinayna waa qaab lacagta lagu cuno caalamka laga soo qaato waana mashruuc haddii su'aashu waxay tahay
saameyn waxyaabaha kale ku jira iyo saameynta kale ku jirta waxay tahay Cabdulaahi waa runtii oo haddii markaad eegto siyaasadaha caalamka ku shaqeeyo NGO-du waa wadooyinka loo soo maro qaramada, waa wadooyinka loo soo maro bulshada. Marka la rabo in xaaladaadana ka la ogaado, labana jihada ayagu doonaan inay ku jiheeyaan ayaa NGO-da la adeegsadaa. Badanaaba NGO-du waa mashaariic meelna waa ganacsiyo ragba ku dul faa'iidaysto ka dul taajira, meelna waxa weeyaan dowladay u shaqeeyaano danta dowladaasi ay kaalaynahay bala fulinaya. Haddii la dhaho dalalka Soomaaliyeed waa run uwa loo adeegsaday oo NGO-du waa waxyaabaha keenay inaan dhaqaalaheedu aada u korino, halkii dad wax soo saar leh oo isku filan oo istaageera oo isjeclaan ahaan lahayn ninba meel gaara wax laga siiya oo ummad gaar u shaqaalo yahay oo xiriir gaar u leeyahay. Oo taasina waxay keenaysaa in ay ajendayaal kala duwan amba qorshayaal kala duwan ay dadka ku kala socdaan oo midba meel taageersan yahay. Oo waxyaabaha dhacaya marka hadaad eegto siyaasadda aada oran kartidba aad toos u garanaysad wax qarsoon xitaa maaha inay NGO-dan iyo wadamadan NGO-da xagga dambe ka wada imika wadan marku rabeen ku caawiyada toos kugu mabna kuma caawinayo. Wuxuu ku leeyay waxaan kugu soo marinayaa hay-adda samafalka ama United Nations oo kale marka ku caawinaysa waxaa kale UNDP baa kuu soo marinaya, Amazon baa kuu soo marinaya, halkanaan kuu soo marinaya. Oo dee ardaaga ilaa Ethiopia kalna lokama hadlayna Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo Jabuuti iyo dhulka Soomaaliyeed oo keliya ilaa iyo Kenya geeska Africa oo dhan marka la isku daro. Haddaba su-aashu waxay tahay sidee baa looga badbaadi karaa, sida looga badbaadi karaa? Anigu waxaan u arkaa in NGO-da lala xisaabtamo, la samaysto institutionno dabagal oo ka daba shaqeeya oo ogaada tallaabo kastay qaadayaan iyo haddii ay leeyihiin lacag buu wadan hebel na soo siiyey oona idinkeedii wadnaa okay lacagta xaggeed haddii xitaa annaga noo diideen lasoo marta dhimala maxaad ku isticmaalaysaa in dabagal lagu sameeyo oo la xisaabtamo? Laanu qof kaaga imid banaanka waana iska ilaalisaa, wanaagii xumaan buu ku wadaba. Hadduu wanaag wadana ahlan wasahlan, hadduu xumaan wadana in la dhaho adigiyo waxa haysidba macsalaama. Laakiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maanta haysta meel kastoy joogaanba dowlado amba hay-ado amba institutionno dabagala oo la xisaabtama oo tallaabo kastoy qaadayaan iyo dollar kastoy isticmaalaya halka ku isticmaalaan de awooddaale maba jiraanba. Dhibaatadana waa taa ummad aanan weli amrigeedii aanay ogeynba waxa ka dhex socda de waxaa doonta ka dhex samayn kartaa. Marka Cabdulaahi ow anigu waxaan u arkaa in loo baahan yahay in la xisaabtamo oo la ogaado tallaabooyinkooda third party ma maha. Maanta dal kastoo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dowladan aan leenahay hebel aan leenahay waxaan qabanna de waxaan qabto ka shaqeeya dad gaara oo department gaara oo dabagala oo la xisaabtamo accountability sameeya ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan ugu leeyahay daweyn baan bixinayna, daweynka yaa jeeganay inay muxuu ahaa dhibaatooyin ku keenayaan bulshadeena inay dawooyin sax yihiin. Hadda waxaan waa arkay South Africa NGO-yo ka shaqeynaya ayaa talaalo fara badan baa waxay siinayeen caruurta iskoolada agoomada ah. Marka talaalada dumarkii la siiyeyo dhan steroid bay ka dhigeen Ethiopia ka dhacay. Steroid waxaa laga wadaa talaal baa la siinayaa, la leeyahay malaria laga talaalayaa, waxaa lagu durayaa irbada dhalmadiidka. Steroid taasa laga wadaa oo ah inaanu qof inaanay haweenkaasi haweenaydaasi aanay dhali karin. Midda kale waxay tahay wadamadan galbeedka oo dhan kuwa caafimaadaha soo saara oo dhan waxay jecel yihiin dawooyinkay soo saaraan dadkay ku tijaabin lahayn. Maraykan hadday imaadaan iyo wadamadan galbeedka lagama ogola inay experiment ku sameeyaan. So xaggee chaniska ugu weyn ee ugu fiican ee experimentdhacdo iminka coronaviruska markii la rabeen vaccineka Europe samayso waxay ka dalbadeen Ghana iyo Nigeria iyo wadamada in lagu dayo, waxay dhaheen ma jirto laana wadamadaasi waa wadamo iminka soo horumaro oo waxay dhahdeen marka dadkaygiisa lagu tijaabinaya way fahamsanaa iminka vaccineka dalalka Soomaaliyeed iyo geeska Africa keenay waxaa ii sheegtaa departmentka jeegaray baad ii sheeg magacooda xitaa hadday jiraan wasaaradda caafimaadku shaqo kuma lahay, wasaaradda xanaanada waxba shaqo kuma lahay, cid ogeyn waxa waxan ku jira oo laab iminka wadamadu markaad wadan tahay waa inaad yeelataa infrastructure ama muxuu ahaa dahayadihii iyo dadkii ka shaqeynayay marka daweyn ku yimaadaan amba ku yimaadaan vaccine lab aad leedaho aad dhigi dhex marin karto oo dad soo bartay cilmiga inay waxan baari karaan oo kaa jeegaraya. Laakiin wax kastoo soo dego ahlan wasahlan ho de waa dhibaato.
لا و وشيك مرك أفرج است عروش كوكو حنونيس ولكن مرمرك قارنا كوكو سكرت دوائي بقى يعني صوت صوت الدحين حبي بتاعك وهي صوته ودن إسكندرية رادس كأحد ما والله ودن بلا واحد النقطة يدب بلا علمي يب بلا عرق عرق إيه واحد لو بهي ومدة مرك تما إيه سياسة دو عميل قاعد لكن مرك تما ضد علين تعرف ما تك واحد لو بهي إني حاجة يعني ده تخصص كله أو حنان مامور وحي كارن كارن مركا وحو عسي لكن قبيالات إيو هبل هبل إيو يا السياسات مركا وح كستماء النغنان وحا كبا حيسا ماشي وحنا في الجريس يقولوا اكسبرتيز أما في الصومالية في عالم يقولوا خبرتا كومة دي دنيتاس لباتوين كأووين أيا وحيت هاي سياسيين تي ودن كالربي إني سيستم مضان أصميان وكتشا قري دووين كي إنجيو يدو مضان بروغرامي دي نمكا كشاقينيان محاقا هي قنيان أورد كي دتك كسمين لها ودولد دي صمع وين دولد دي؟ دولد دي أيا وحي نقطي مال لغا قنح صمع وقنح سي نقطي إنجيو يدو بها الحاكو بحنا يو بلوركو نطقانا يجي بابا سياسة الوطن marka budget key oo kala galay inay dadka wax lagu qabto ayaaba siyaasi lagu yibsaday siyaasi lagu yibsaday marka si ay hadhowdi mashruucyadooda loo fuliyo haday noqoto dawo experiment haday lagu sameeyo haday noqoto oo madan in ma taqaanay oo lagu tijaabinayo how do they test the work and so on wadamo afrika lagu testaray especially wadamo deerka oo marka siyaasiinta intooda badan ee hadda geeska afrika shaqeeyay boqolkiiba 90 lacag bay ku qaataan in programada wadanka ay ka shaqeeyaan ma fahad sawtaas ay u lahayn wax jeegareey hata ama kan waxaan ku qoslay dan example siyaabo tusaale waa ay dhawayto dhowr sano ka hor abaartii maanta abaartii ka horreysay waxaa lagu leeyahay Yurub iyo Mareykan baa laga soo qaaday waxa la yiraahdo corn amba haru kor waxa uu taqaanay ma garatay oo dhacday baa lagu yaala keeno dadkii uu intee weeyay isla dalalka jeerkeena iyo dalkeen dhexeed waxa jira meelo lagu beero laga soo qaadi karo ha aqal ma gashaa may ana waxyaabaha ku tusayso weeyaan in ma taqaanay I think bulshada ayaan la hadlaya marka leeyahay iska ilaaliya NGO dhawow idin keentay متقنا مشروع إيدين ودو عاون هذا إيدين ودو هذا سجل عليه especially هدوية هاي واحد كان جلي هذا سجل عليه أنا كل حساب تمام اللي ممكن إني عاوية اللي ممكن شقون كودي يدنه هذا خاص كع يود ما ذي كي ما دين أي مش وتشوفه مدرك أنا ربوينت قاعدين أقدر أعيتها بدنا عاد United Nations budget دي ذكي ما ذا هو NGO يده وصمره دين هان بيودن ككتحه لكن أنا أقول لك أن هذا هو الذي يحصل على أي شيء. أنا أقول لك أن هذا هو الذي يحصل على أي شيء. أنا أقول لك أن هذا هو الذي يحصل على أي شيء. أنا أقول لك أن هذا هو الذي يحصل على أي شيء. أنا أقول لك أن هذا هو الذي yaana niska aaminin waliba waxaan message aan u diray lahaa especially dawlad walba oo ma taqaanay iyo wasaarad walba ku shaqaleeyo shaqaleeyaan in ay dib ma taqaanay u fiiriyaan sababtoo ah hadii ma taqaanay adiga masuul ka tahay umadii aad shaqadaadi aad meesha ku gabto akhri yaa loo xisaabinayaa maaba loo xisaabinayaa waana run oo adduunka dimaalay inta ay khusayso shaqadani idinka wariyay amri dawladda Soomaaliya idinka wariyay amrika umada oo masuulka hadii aad shaqadiina kasoo bixi weydaan oo waxan jeegareen weydaan oo la xisaabtin weydaan dadkan shisheeye ee magac caawimaad ay kugu soo galiya idinka ayaa akhri la weydiin idinka ka masuula shaqadiina amba kasoo bax ama meesha banaay dad badan oo shaqadan qaban kara jira aad iyo aad baad ugu mahadsantiin aad maanta nagala soo qayb gashaan Blueprint Somali xalqada dambe nagala soo qayb gala please like subscribe and comment waa inoo yaa ragta dambe